وسؤال داويني دلك يا اسكلي وسؤال داويني دلك يا اسكلي So dua teman celak siapa lemahkan kaya si syekre kan kabir kadidale bilmi mada donale kan kabir kadidale bilmi mada donale kandini hoshta ale kala akuzo sano akasta utukato utikchire dehli sale dhammaan soo dhawaada beejish ku sheer gareeya asxaabtiina ku sheer gareeya insha allah qofka sare igiisa waa dhageysan doonaa intuu noo soo laabanayo haduu ilaahay idmahayo guddoomiyaha isbeddel doonka jubbaland inta ka horeysa sii sheer gareeya beejish ku sheer gareeya milyuun rable telefoonka meeshuu ku qoran yahay qoraalku kuus qoran yahay marka insha allah kusoo qaban doonaa laakiin intan barnaamijka hor aan kaga dhacahayo dhammaan sii sheer gareeya asxaabtiina ku sheer gareeya beejish ku sheer gareeya qofka saa ra'yigiisu u furin yahay waa soo qabanayna waa soo dhaweynayna hadduu ilaahay idmaayo inta ka horeysa sii sheer gareeya wax ilaa hadda sheer gareynan uma jeeda sii sheer gareeya waa kaa qaaday state dhammaan soo dhawaada sii sheer gareeya sii sheer gareeya oo ku haysta iyo aab xasan eelo oo long time mas-uul sare waqti hore isuu keen dambeysay oo ku salaamaalin la mid ah
إنا لله وإنا إليه راجعون أنت لما الله ونحرسته برنامج كتوس بانو قلنا سيشير قرية رأيينا ودقيسن دورنا لما نسود هذا أنت لما الله ونحرسته حالته وحا حمر الوجود لي لما قف ويل الله يرأه يقبر أم الله وسد حبين الله نيد بان مقليني الله ونحرسته كل نفس دائقة الموت إذا جاء أجلها لا يستخرون ساعة ولا يستخدمون قف كسا قريد ودمن هيا قف كسان ساعدي سو دمن هيا الله ونحرس دادك عدنتي وقت قوة دي كو إكايين قفنا كمهر مرين كرين قفنا دب ومدي كرين لكن كو قوات فالك نوع عقيست إفاش وحما وحا إلهي مهدي قعن بالوغو هيا دولة دي با قعن كو هايسو دولة دانا كسوغينا إن شاء الله دو إلهي إدمه هيا محكمة عادل و public hearing in the Swiss statue in the Korean Ramarka Naka Dembiga Gest the Wadden Bilial It already Dembiga Kulugal Hedna Another Sharky Somalia a del individual no Hosanina in Mahkamad Adil Alafuro in the Maka Mahkamad Sidita Logado Dembigi Gestin a Foshuma Lakin Wahank Osanina Sharky Somalia Melkis the Echugan Dilka Walago than the High Kofku for Hassana Machirin دي الفول حن دعيبوها وقت رمضان أهوي وقت إذا وقت يكره هذا تشوقي بيئة هايين لكن ودع دلكي إيه هدود عد دلك بقلال بدل دعاء دلكي هدود عي وحد عي وحيابة كدرا والشعب كي على سنة إيجي ستين دلكي إيه هنتيدي شعب كأيجا أي لهين إبربريين ما كشعب كأو حالين هاي ودرامي نادبك إليهن إن يقيب كيهن oo dhibaato soo gaartay ay dareemayaan oo dadkoodii la laayay oo dib loo geystay laakiin inii isdejin ee loo dhisay inii burburin hal ma keenaysa hantida in la burburiyo ee dhulka ay dhibaatooyinka ay geysteen ay burburiyaan hal ma keenaysa wa marka wa hal ma keenaysa waxaan baysi waxaan arkayna wadooyin la taayiray lagu gubay laami la jeexjeexayo meelooyin boostaajoon oo wadooyinka ay u dhisay la burburinaayo war hantida idinkiiba iska leh hantida cid idin kale oo ilaahay abuurtuma laha hantida maguuraanka ee la idin dhisay idinka iska leh xamar 30 sano ayaa dib i rafaad ay ku jirtay dawladdi hor waxay dhistay ba dib loo fiiqday loo dhibaateeyay oo eber laga dhigay hadda dawladda waxay dhistay ee hala hadda iftiinka dawladda quraxda dhulka la arkayo ha iska burburinina xaq baa dawladdi inad soo baxdaan xaq baa dawladdi inad banaan baxdaan حق واحد وليدين إبكى ليدين جيستي إنت كمظهر عدان لكن واسيب بيسفول أوانت ومظهر عدان وحل بربورية وحل قبة قواري لقبة طائرة لقبة رول إذن كالليدين أو رول إذن لسيئة أو بساس كسوغيسان إنت قبتان وحبا إنا ما سوكرينيسو ماذا حدا ماشي جوكتان حيل كمقاديسو كو هادا ماشي أسراكيش كأن حيل كمقاديسو وحلوكي قرح دي أمبا بربورينيسان وحو حال مكانيسو لكن حال كان هاي سبيس فلة وأنا بتقولي كشرت إن تصوب بحذان عرضين أتستان إن مظهرات دان سو ناقص أدم مظهرات دان أتستان نبكي الذين جيستي وأنا أيضا لقب سنة إن برا بحذان ووح واجب أنا والله سارا دولة فدرالك حلو حاك سارا يمد قبل كبنادر خاصا وحيل كسارا نمكي خاص نبكي جيستي ماذا حذودي حكومة سي إسرائيلية ee xafiisyada u fadhiisay in loo soo saaro dibka ay geysteen dambiga ay geysteen waa in loo jaayiseeyo wasiirka amniga ee dawladda federaalka haduu sanimka saraakiish ah waxba ka qaban karin hays cazilo absolute hor dhaafo wasiirka amniga wasiirka arrimaha gudaha gudoomiyaha gobolka banaadir taliyaha nabad sugida gobolka banaadir italiyaha generalka booliska Soomaaliyeed intaas ay qaadaysaa dhibaatooyinka xamarka dhacayso dadka shacabka laaynahay ee lagu maadahay la dhibaateynahay ayaga markii hore nolol waxba aan haysan ee markii hore dib ku qabay dhibaatooyinka dibka loo geysanahay dil in loogu sii daro dilka ragii geysay saraakiish waa isuu dhaqsan loo soo saaray maxkamadda maxkamad iska daba jiitamaysa ee dhowr 10 sano soconaysa looma baahno محكمة وسير next couple days وإن مكة عدالة سير خصبا لصو سارة وحكوا الرئيس أو لا أقبلها يو وإلهي أبو ارتمالهن ملحوين أنا شق كلهن رئيس الوزراء أنا شق كلهن
شقذا وحا إسكاله وزارة أمنية إسكاله وزارة أريمه جودها إسكاله قدوميها قبل كبنادر إسكاله تليها بوليس ك سوماليات هذا حمر كشقيس قبل كلا أنا كشقيننا إسكاله أنت سألك على حساب تمها يا وحي دباتوين شعبك كودعي شعبك كود وحا شعبك كودعي وحي لمده مد كود على هرجيس كود على لمده مد كود على لمده كسمية كود على كلمته قبل كست أو سومالي شعب سومالي لوجست أيده لو أديك سنة شات دولة ذات وحي لمده مد حمر لوجست حق بي أوليه إني كم ظهر هذان حق بي أوليه إني كديديان لكن حق أملهن شعبك إني بربريان هنتيد الشعب وينا أيق أيليه إني بربريان حق أملهن سوور مدحوينا ميل كودغن اي وخبا معنا ان سو كودينين ان جهجهان معنا ام سمينيس هادي ايغ ايليين ام غورتا ايغ لو دسي الا ما ايغيلين لو دسي ان تايري كوشيدان الا ميغا بربريان وخبا معنا ام سو كودينيس وحان لينا هانتيدين ها بربورينين دولكينا فيقينا وحان اركينا دلير عريسن اي دول ميرايدا اه دول قرخسن اها دغخان كو توريس جيبينيس waxa macna ma soo kordhinays hantida idinka alleedii u baad burburinaysan si caraysan ku burburinina shucuurtiina idinkoo muujinahayo si peaceful ah ku soo mudaharaada ku soo banaanbaxa xaq baad u leedihiin waxay kamid tahay qayb dastuuri bay kamid tahay qofka markay dib loo geysto inuu ku mudaharaado ku soo bax dibkiis uu muujiyo cid u diideysa cid kor imaanaysa malaha ninki taliya ama ninki sarkaal ama booliski wata dadka mudaharaadaha dib u sii geystana asagana waa lagu xisaabtamaya maanta waqtiga la joogay ee dadka isku ruurdahay lama joogo waxa shaqeeya technology qofka smartphone buu wata dibaato inir in lamid ah ninkii dib geysta waa la soo duubaya public ayaa la soo dhigaya waa lagu xisaabtamaya ayadoo in la fiirineynin marka shacabka Soomaaliyeed waxa leenahay ee dibaato loo geystay is dejiya xaqiina waa talaasan waalidi kula xisaabtamaya dadka dibka geystay dadka dibka geystay waa lagu la xisaabtamaya ayadoo dhinaca dhinaca la fiirineynaa lagu la xisaabtamaya marka si wanaagsan ee si peaceful ah ku mudaharaada shucuurtiina ku muujiya dhul ha gubiina taayiraha ha gubiina waxba ha gubiina hanti idinka alleediina la idin dhisay ee arkayna taalooyin ahaa kimid ahayn meelo basas laga raacayo iyo dhul la mid ah waxba ha gubiina inaad gubtaan qalad baa idinku tahay لكن سيد ديمقراطي اه سيو ناكسن ان تكون مدهرادان حق باد ولادين وحلا بربوريه حمر صدو سنه بربور سنه صدو سنه لدباتين هي صدو سنه الشعب كاس دباتين هيان هادو هلي ايش قبت كها لو دس ان اسكسي بربوريان وها معنا مسكرنيش marka waa kaxunahay dibka dhacay dibka dadka loo geystay waa kaxunahay askartii geystay iyo saraakiishii ka dambeysayna waxaan codsanaynaa in la soo qabto maxkamad la soo saaro aydan cidna loo fiirineynin si sheer gray hello okay hadda insha Allah qadka waxa noogu jira barnaamijka waxaan ku furineynaa gudoomiyaha baarlamaanka isbeddel doonka saxda ah ee Jubaland baaqadka noogu jira mudane Yusuf Afey Barre si sheer gray mas'uulana ma qasha Soomaaha sifiyaan barnaamijka toos baa ugu jirta asxaabey si sheer gray mas'uulkan wareysan doona isbeddel doonka Jubaland kadibna insha Allah barnaamijka kala soo laaban doona horta si sheer gray mas'uul soo dhawow barnaamijku soo dhawow insha Allah su'aashu wareysan kugu bilaabi doona Nairobi waxa ka dhacay heshiis heshiiskaas ay ku midaysanayeen isbeddel doonka Jubaland niman horsocod u ahaa heshiiska waxa lala gaaray Axmed Madobe heshiiskaas idinka maxaad ka ogeedeen waxaan sanbay bismillaah raxmaan raxiim inta su'aasha aan u gelin ka hor waxaan rabaa انتقدتي كل جستي بود الصومالية دينا وهم بلي بشان براكيسن فمالانكا إنه داخل خير كذا مسيا عذر كان حجازين الدنيا إلهي إنه نظر دل هذا بشان فمالان أوجد
هذا السؤال شو صار لابته؟ أنا أقول حبيت كم وجن هشيت كاس. سؤالي هرد لي هنا وحده أيام وجوابي. سيدا قعد هالكاسي عدو لي بيكتري هالكا بحكي الشيء يفرني مو المدرة. وما ركت هالكا شو بتكتي؟ أنا قونا وكه هذا اللي هدي واقع إحنا وانا شجني وحي هايين يوم عرقت هشيش كاس وروها كله كان مشي جن عدولي وما عرقت هشيش كاسي هل كه كده عي نيون كه ولا له يكون هشيان عدولي وكده غنتينا خنتي وكه هذا الشيء أنا وبرك هشيش كاسي وإحنا كم وجن كلانو كمله يعني توفيق منا فجاء هشيانا كم في من لابن المغول على الشيء سينا وسود وينا وانا سدى وضد وفي عن اللي هالشيء أمر ولبا لكن يا هالشيء ما أحمد يسبدل دانا هالشيء وماي وحا هالشيء أفر لنا وغول على أه لكن أحمد يسبدل دانك ولما هالشيء وحنا كما وقنا شيء سكات مسؤول وحاربا إنا كويدي أحمد مذو هذا الذي سيشالي وحاكمت أها يسبدل دانك انتي سارتي إنو الديار ويهي إنو وضع هذا اللفر إذنك ما حيذنك قرشيسن؟ أرتا وفي عنده مر ولي بأن مر بمديدة إنه وذا هذا هل مالنا مديدة إن الباب كان نجن وفرنية هاي إن عد ولي بأ وما ركتا وذا هذا الدوني سنان وذا هذا لفرنا لكن وذا هذا كأن ربنا محيطه هاي ودبين تيسة أمنا إهن جواب تيسة محيطه هاي أحمد مريم هذا النولي ما لنا وهذا لكم مدي دنين لكن واحد ربنا وحوى أي واحد وحجبل وذلا هاي دور شدي يسوي ودود صدي وقف جنبيه إنه دب شعرية هاو كاسي ميت كلا صوص سارة هذا دقم جديد السحرها وحيصاح فلان فدح يمكن هلان كلا بحه يسميش كجرين كل يوم كنا واحد أبا هنا ويسعد عدولين وانت دور شحقه لو ذلا هاي ما رأيت سطوح خزين الوراق دي سيكوري دينيكسة إن هالكال صادقة وحي إنت كب أحسن أنه ديار مني هنا كوالا هذا اللهم وقت نقول منه حدق السرار اسكتين بعد هذين رك ساحبة بعد هذين ما داما ساحبين دين إقاتين هشيس كاس إذن كم حد وقاذوا ويسين ما داما اسبدل دون وضع هذين أرد العلا ده بعدين هشيس لقات هشيس كواسود وينا محرق محرم سلام كشاجي إعمال ولبنا كشاجني هشيس كأدي لقارنا وين لقاطا صوماليا مقال بده حديث مقدسه إيجو كا دولة الفدرال كم ده حوينه هي رزق زاريه هشيس لوج داري نيروبي مقصي دبلان أنا هو حنقاد وين شلي رجع مركي تجايين وأشاجني وأنا كل هذا الني واحد أب حيسان ذلك وآديسان وهذا كنا رئينهين وحفاملة وحقبيل كوكوس ليسن واحد سوق عدنا إذا كيديو كوبنانا يان ورشيدي هرون وكجرادو ورشيتي أنا ومركا نمك هالشلي واحد أشجني وأن مرنا شلاي كقبين علنا وقبين وعندي أبكي أفي فهر أما أبكي سدباليري أنا أقول لك أنهم كانوا أشجني شريف كيف بحيان واحد بحيان وفاميلي هالفاميلي وحيسة لكن أميدا بحن وحنكمل إثنين إياها إذ بدردون صدن كقبيلة جبلان دقا يودليهن عين كل ميدا إثنين ساكن واحد كو بحيان هالفاميلي واحد سوق قادان أنا أقول شغل كلنا هاي ملعن نمانا قصيان منا أقبل الدون هران أشجني هدنا وحشيقنا مركو حان الأقادين كلنا وحيتا هاي هدي ما ركتا هشيس لقادنا هاي وإن السكان أقبال الذي يدقى هالكاس صدق يكبرنا وإن دولد الصومالي يعتقد كشاك من نغطا وحيسكال الشغلات يشي سينات يوحصل وزير كارمه بقدها وزير كارمه بقدها وإن يهوسي مالا وحصل وحصلن وإن يكتب نقضان وذياشي بغنك قبال الذي ماشي تقدم يرى علمه يأغون يهن مركا لبني موال ما يرى وحكا وطيل جوقي إن اللبا هشي سيحان وإيري هذا وهشي ني وح معناه يسوي كرديد يسمى لعنة نصاصة وقادو وين معناه وحنا كم وقينا نقل ما نتشرين كذا أوي ذا وقادو وين وما سنت سيشر جراي أصحابي سيشر جراي مسؤول حد جحوها مدحوينها إسبدال دونك أي دورتين
xildhibaane ka kooban 75 walow seeraar uu iskiis madaxweynenimo ugu dhawaaqay haddii uu axmed madoobe la heshiiyey soo lama dhihi kara baarlamaankii adiga aad ka ahayd guddoomiye saasuu ku burburay maya lama dhihi kara war murtiyeedkii shalay ama war saxaafadeedkii shalay aan soo saarayna waa ugu hadlay waana ku jirtay ma burburin tiimkan isbedeldoonka sidiisaba sidaan horaan u sheegnay isbedeldoonku wuxuu ka koobnaa 14 musharax maalinba midaa ka tegayay cid u dhotisay ma lahan maalintii axmed oo isaga isdoortay annagana nidaam iyo waxaan dhisanay dowlad oo baarlamaan iyo guddoomiye iyo guddoomiye kuxigeenay iyo aan dhisanay maalinba nin baa ka tegayay oo axmed u tanazulay u tegayay cid meel ku sheegta lama hay laa deertaan marka haddii maanta anu seeraar ma dooranin seeraar meel lagu doortayna ma garanaysa ismagacaabi iskii madaxweyne isugu dhawaaqay sheekh daahir annagu nagamid ahaa waa nin isku xubin uu ahaa musharaxnimo sheegtay laakiin annagu ninkan dooranay wuxuu ahaa xidig marka xidiga haddii uu mas-uuliyaddii qaadi waayey waxaa fiicnaad inuu yidhaahda baarlamaan iyo guddoomiye aan leeyahay aan doortay shalay maaragtaay meel weliba maaragtaay la geliyey idaacadihii youtubeyada iyo mediaa ay ka daawan kartaan hadduu marka mas-uuliyadda gudan waaye ee dadkaasi halkaa lasugu keenay gudan waaye waxaa isaga ku habboonayd inuu yidhaahda ana mas-uuliyaddu waa gudan waaye ciddaad rabtaan doorta madaxweyne ku-xigeenka siiya ama cid kale doorta laakiin inuu halkaasi la tago isagoon cid la tirshanin niman iyaga iskood wax isugu magacaabay in ninkii isu doortay uu la heshiiya kolleyta wixii keenay waa ka hadli doonaa waana soo socota kama hor dhici doono heshiiskaas wixii keenay iyo haddii mid saxa ahaa iyo haddii mid uu kala nooc kale ahaaba marka xubnihii baarlamaankii ma burburin guddoomiyahoodiyaa jooga baarlamaanka wuu joogaa kismaayo iyo muqdisho ay kala joogaan iyagana insha allahu waxay qaban doonaan shir jaraa'id beri iyo maalmahan ugu soo socdo ee ay ugu hadli doonaan hawshaasi xidig marka ma burburin baarlamaanka sidiisu u dhisan yahay asxaabay sii sheergaraya barnaamijka waxba sheergareen uma jeeda mas-uul waxaad shir jaraa'id ku qabateen magaalada muqdisho waxaadna wax kama jiraan ku tilmaanteen heshiiskii nairobi ka dhacay raggii isku idinka isku beesh raggaasi waxaad ku tilmaanteen rag isku beel ah sarka marka muhiimadda shirkiina muxuu ahaa aad ku qabateen muhiimadda shirka annaga wuxuu ahaa annaga sida annaga dowlad ayaan ahayn oo dhisan oo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye iyo baarlamaan leh shirkanaas waxaan ku caddaynaynay uguna jawaabaynay wixii 4 wiil oo walaalaha ay ugu ay dhaheen waa ku heshiinay inaan taageerayaashii iyo xubnihii ka tirsanaa isbedeldoonka madaxdiisii sarsare aanu u sheegnay nimankaasi aysan heshiiska ay galeen uusan waxna quseeya ahayn shaqadii halkii laga sii wada ummadda soomaaliyeedna waa caddayna inay halkaa hal faamili ku heshiiyeen marka muhiimadana aan sida iyaga wax u dhigeen aysan ahayn inaan tusiino ummadda soomaaliyeed iyo taageerayaashii iyo xubnihii kaleba marka shirkaanagu wuxuu ku saabsanaa heshiiska halkaa ka dhacay inuusan ahayn heshiis isbedeldoon iyo axmedoobe ee uu yahay heshiis nin iyo dhuuntiisa kala xirnaa oo hadda lasu furay inay ahayd taas waxaan ku tilmaami karay inay iska ahayd marka sidaas awgeedaan shirkaa u qabannay waxaanu kula hadlaynay shacabka soomaaliyeed gaar ahaan ummadda reer jubbaland iyo taageerayaashii meel weliba joogaan inay annagu shirkaa beri aan ka ahayn guddoomiye mahadsanid xidig iyo seeraar hadalladoodii waxaa ku jiray shirka ay ku qabteen nairobi inay taageereen doorashadii 2019 ee ka dhacday magaalada kismaayo ee axmed madoowe ee dib isugu doortay inta hartayna u dhammaystiro marka markii hore maxay u diideen inay aqbalaan natiijada markii hore wallaahi waa su-aal horta in lisweydiiye oo maaragtaay u baahan oo maaragtaay haddana aad loo hadal lahaayo oo lisweydiinaayo waa la yaabnay haddii marba ay axmed la heshiinayaan ay maaragtaay waxa ay meesha maaragtay isbedeldoonka ay kula joogeen oo uga midka ay ahaayeenna hadday been ka ahayd waxaa la rabin waxaana waqti aysan iska luminin ku dhawaad sanad halkaasi ay nagamid ahaayeen
meesha ciidamaha u joogay guryay deganaayeen wax badan baa ku socday. Marka muhiimadda ma ahayn in haddii axmed lala heshiin doono oo dee aan isleeyahay xidigna wuxuu lahaa howlka weyn oo baarlamaanka iyo guriga iyo maaragtay ciidan jeeraarna la mid. Marka waxyaaba hataa waxaa jira oo maaragtay markaan xoogo sii fidiya howlkaasi oo annagu baarlamaankeenaga iyo uu ka dhisnaa Kismaayo dad ayaa ka hadli jiray, dadkii maanta way dhinteen. Guriga ay ku hadleen iyo howlka ay ku hadleen waa howlkii isbeddel doonka ee baarlamaanka iyo madaxweynuhu ka xidig. Marka su-aashaasi isaga xitaa waa la weydiiyey, kolleyta rag baa weydiiyey, kamuusan soo jawaabin sidii la rabay. Laakiin inay waqti iska lumiyaan ma ahayn, sanad ay soo socdeen axmed final wuxuu bedelay malahan, cid isu keenay malahan, sidiisi buu ku qaabilay iyagina intii unbay raaceen. Marka ma garan karnaa waxa maaragtay ku qasbay in ay waqti isaga lumiyaan, ay maanta ula heshiin waayaan, maanta ula heshiiyeen oo aysan ula heshiin laba bil iyo bil ayagoo haysta. Waxaana waqtina soo gelin inaan la heshiiyaana ugu mudnayd, laakiin maanta heshiiska ay la heshiiyeen annaga ayay noo fududeeyeen. Waxay noogu fududeeyeen oo la mid tahay saddex nimo ilmaadeera ah oo midba madaxweyne sheegtay nin walba gooni in loola dhiilgareeyo noqon lahay, dowladdana waa fududeeyeen, annagana waa noo fududeeyeen. Marka deertaan hal weel bay wax ku lahaayeen markii 4.5 Soomaaliya sida wax ku qaybsata saddex weel hadday isu tanasanayn, halka nin oo hadda kadib haray oo iyaga waxay lahaayeen isugu geyn doona halkaa weel buu noqon doonaa. Marka anigu ma arki wax weyn inay noo fududeeyaan ay midoobaan iyagana oo ay 4.5 Soomaaliya markii wax ku qaybsanaysan hal meel wax ku qaataan. Mas-uul mahadsanid, hadalladooda waxaa ka mid ahaa in axmed madow xukuumad loo dhan yahay uu soo dhisi doono, ayagana ay ka mid noqon doonaan. Soo lama fasirin kara waxaas, weli faano la fari kama qodno ama jugjug meeshaada joog? Haha, waa la dhihi karaa. Dowladdu axmed uu soo dhisaaya maxay tahay? Yaa loo dhisaaya? Ma loo dhan yahay ka horreysa? Xaggee lagu dhisaaya? Yaa raalli ka noqday? Beesha caalamku way diiday. Xukuumad isagu soo dhisay iska baday tiisi la diiday kursigiisi ee cadaalad darada ku yimid. Waxaa kaleeto maaragtay nimankan iyagana u tegey, dowladdana way diiday, beesha caalamkana way diiday, maaragtay annagii taanagi naftirka annaga. Marka axmed waxa uu soo dhisaaya waxay ila tahay aniga wixii hore very much waxa uguma dubna, waa isku wada mid. Marka xukuumadda uu soo dhisaayana kolleyta aan aragna, laakiin waa tii hore waxba kama duwana. Wasiiradii joogtada ahaa iyo nimankii joogtada ahaa iyo wixii unbu soo dhisi doonaa. Laakiin iyaga naftirkooda in ay qodobkaasi ay aqbalaan kolleyta haddana u geysay waan ogaan doonaa, dib baana ku ogaan doonaa. Mahadsanid, qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in bu-aale si uu dhaqsiyaha badan la qaban doono. maxaad soo dedejiyey qabashada bu-aale axmed awood bu-aale lagu qabto? xaguu ka keenay? haddii ay jirto xaguu kala yimid awooddaas? Horta qodobkaas wuxuu ka mid ah heshiisyadii halkaa ku qornaa. Bu-aale iska dhaaf koban waa la socotaa ciidamadii ay dhaafi waayeen, buurtaan buundadan araaraaba la gaari waayey. Dee nin sacmoojo xagguu dhaafi waaye, hadda meeshan kuu sheegay ciidamaaba joogo sacmoojo, iyo ciidamadaana way kala xiran yihiin maalinkii iyo habeenkiiba. Marka hadda waxa soo dedejiyey ma garan kara runtii. Awood shisheeya gadaal ka riixaysaan jeclahay, iyo waxaa kale noqon kartaa dowladdiiyaysan idiinka horumarin bu-aale. Dagaalkan hadda lagula jiro axmed maaragtay ah in uu wax la wada leeyahay diiday, ee shaatigan uu isaga toshay anuu ila egyahay anaa gashtay toshtay uu yiri. Dowladda cid alle ciddii ugu hormarta bu-aale ayaa maamulaysa Jubbaland, oo anu sidaan aaminsanahay. Marka bu-aaleyaysan idiga yaan nigala hormarin waayo kolleyta sidaan u arka. Iyo waxaa kaloo ka mid ah seeraar sidiisaba nin wuxuu ahaa madaxweyne isugu dhawaaqay reerkiisa iyaga 190 axmed way diidanaayeen heshiis in lala gala, ilaa haddana way diidiyiin oo niman ka badan
maaragtay dhowr nin ay la soo xiriirtay oo tiri waxaas waxba kama jiraan, mana aqbareen, mana nama matalaan nimankaasi. Shalina waa arkaysay shirarkii jiraa ee kala duwana niman iyaga isku baaliyiin ku qabteen ku qaadaceen heshiiskaasi. Marka tan marka waa mid teraar uu ku qancinayo reerkiisa, familigiisa, maadaama 900 axmed ay kasoo horjeedaan ay inuu ku qancinayaan micnaha badanaa loo badinayaa uu reerkiisa bu-aalaa noola qabanayaa, annagaa Jubbaland la wareegi doona maalmadaxda annagaa iskale. Marka qaabkaas isna reerkaasi oo aada maaragtay axmed ugu soo horjeeday in loo qancinayana waa loo badinayaa. Marka iyo in awood shisheeye ay dabada ka riixaysa Kenya iyo carabtaasi maaragtay dabada ka riixayaan, laakiin bu-aale axmed maanta ciidan uu ku qabto mahay, awooddaasna mahay. Qodobkaasi been bay isaga sheegeen. Maashane mas-uul, haddii aan dib kugu celiyo waqtidaad kambeyn ku jirteen, xidig hadalladiisa waxaa ka mid ahaa haddii la heli waayo Jubbaland la wada leeyahay, in la dhisi doono Jubbaland la kala leeyahay. Sidaan ognahayna Jubbaland fikirkii aad ku wada midaysneedeen waxaa dhibaato fara badan kasoo gaartay dil iyo barakicin iyo xarig loo geystay shacabkii ka tirsanaa isbedeldoonka Jubbaland. Maanta maxaa keenay inuu mowqif ka tanaasulo xidig? Wax badanaa keeni kara, waxaa keeni kara shalay ninkii siyaasiga markuu yahay siyaasadda sideedaba saaxib joogta ama lahadin joogta ay leedahay. Marka anigu waxaan qabaa xidig shalay hadduu diidanaa axmed dhihi jiray mar alla markaan hadleyna buu dhihi jiray wax la wada leeyahay haddii la waayo, wax la wada leeyahay haddii la diido, wax la wada leeyahay la kala dhisan doonaa. Marka hadalkaasi dad badanaa u dhintay waa run, dad badanaa xarig loo geystay waa run, dad badanaa loo barakicay waa run, dad badanaa loo tarxiilay. Ana marka waxaan qabaa tan maanta keentay in ay tahay cadaadis oo shisheeye ay keeneen, muhiimaddana ay tahay in ninka federaalka ah maaragtay laga farigiisa laga bixiyo amanoon ahayn mowqifku aan dhisna laga masaxa ayaa keentay. Marka su-aashaasi marka wax badan baan ka warwareeganayaa waqtigeedan ka jawaabi doonaa haddeertaan, laakiin wixii keenay waa imaan doonaan geela caruur qaadima dheera. Waa maasada war-saxaafadeed ay ku qabteen Nairobi xidig ee Seraad ee Sheekh Daahir Axmed Madow, hadalkooda waxaa ka mid ah in sulux wax lagu xalliyo ayadoo soo deliishanaya ayada qur-aan iyo xaadiis ah. Marka markii hore intuusan dhibkan dhicin ka hore oo intaasoo dhibaato dadka loo geynin, maxaa aayadahan iyo xadiidtan hadda ilayn sulax baa lagu dhamayna loogu dhamayna waaye? Waa su-aal fiican. Waa runta diintu hadda ma soo degin, diinta ma soo aayadda hadda ma soo degin, axaadiistaasi la soo deliishada hadda ma soo degin. Waxa loo deliyo waaye shalay waxay ahayd oo nimanka wiilasha yaryarka inay meel isugu geystaan, nin walba halkiisa uu ka dagaalamayo axmed uu kula dagaalamayo, sababtu waagaa loo deliishan waayo hadda loo deliishanaya horta micno badan bay yeelan kartaa. Waayo waxay noqon kartaa shalay anu waa gaajaysnaa waxba ma haysanin maanta, laakiin waxaan gata amroon ahayn aan ku loltamaan helay waqtigan soo geliyay waa soo dagaalamay wax baan keeni karaa. Anu markaan dhergey marka calooshayda wax lagu riday ama jeebkay wax yaroo lii geliyay aan aayaddii soo tabay waa loo fasiri karaa. Haddeertaan waa loo fasiri karaa shalay waxay seystay laba nin maalmaadeeray ahaayeen, labadii ninba in loo kala wax qaadiyo, nin walba jeebka wax loo geliyay la yiri bal idinkiisa cafiya intaana kala qaata, iyadana waa keeni kartaa. Marka waa arrin aad loola yaabo aayad in maanta la soo deliishada. Marka shalina la soo deliishan waayo aayad waqtigay soo degtay waa ognahay, waxay kusoo degtay waa ognahay. Marka shalay in lasoo deliishan waayo maanta lasoo deliishada taasaaba dembi kale ah. Marka sulx haddii wax lagu xalinaayo isagaas soo deliishay iyo nimankaas soo deliishay ciidankaas intaysan oodanin oo nin walba intaasoo wiil oo qol isugu dhiibay waxbadaha fidin oo intaas dad aysan ku dhimanin oo aan la tarxilin dadka oo dadka aan la xirxirin oo aan si maarintay maaragtay qalad sax ahayn loo isticmaalay,
محاس عيدا سلوكين وسلوحة سلوكت الزلوية نيك السوء ذيك سدي يسيق نفس الكيس مشرح نمو شكي محوب مركز إيدا وقوت الزلوية عيدا قلب يسو وكجرتي محوب كين واحد يسي قلب يسو كجر الكتاب وقري يسي اللي كتالي محوب وسو آخرين واحد مركا وارن إيدا نمارك تاي وررسن مركا ووقت يعني عيد المرولي بالصلح للسود اللي سده حديث الرسول واسع عنتها لكن مرك قفل الدلي قفل الترحيل قفل الدعاي قفل معركة لحري أي سود اللي شنايا معنا بغنى معنا أنا هذا أي أسمين إذا ما قرنا الدم بيجوا كجرين وما سنت مسؤول سؤال شو رب قد ما يروي إنه كويديو ملاقي أبي حدك إنه حلبان ما حلبان فدرالك وكسر لابته ووزير بس كجبلان كالقال سنة سيدي أماكن أضياش عمل إذا حد معلم عن أركي إني مدحويناها دولة جولات كجل مدق وعصام بقعابي حكومة صورت وزير وزير إذا حكوا جبلا بحلبان وفدرالة لو ذي حلبان وفدرال كاه كل إنت سبب أد ما رنت أبداً أي نقول فكر جوني الله وذق معه لكن ومعقول إنه حد وزير إذا صار جلا ترى صار جلا مركا هدي مربع عبسيك جست أوجد أيين أقلني من كاس أنا من سنة هاي ومعقول هذا كين وزير قاسم عيالي هدرتان هل سنة أيو ضد مال وشيء جاي هل سنة أيو لا تغير سنة هل سنة أيو مارك تاي لورد متي لا ترحيل ضد لا حري مرك هذا فكر وشيء جاي ضد كيوس وشيء جاي ما قرنا هاي إنه هل مال سوف ريست ولي وضج شيء سوف ريست أحمد وراء خلاص هذا لكن وقعدونا قال ييجي نفط الكل marka xuluus gareey ila tahay dad gooyni Soomaaliyeed iyo siyaasadiisana iyadana waxaan jeclahay inuu dhaawac weyn soo gaari marka kaliya meesha uu aartay waa Jubaland Jubaland uu wasiir ka noqdo anigu lama yaabay waana macquul inuu ka noqdo wa kaaga mahad celinayna mas'uul sida wanaagsan aad naga soo qayb qaadatay barnaamijkeena waqtiga ku wacnaada Ramadaan mubaarak insha Allah waqtiga hadii aan ku baahno soo qabaneena wa ma sentay sadma wuxuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka isbeddel doonka xaqa Jubaland oreys wanaagsan baan ka qaadan insha Allah dadkii dhaaftay dib u dhaalcan doona haduu Ilaahay yiraahdo marka barnaamijki kala dib ugu laabaneena xamar mudaharaad ya ka socdo dhibaatooyin fara badan ba ka dhacayo shacabkii waa mudaharaad hayaan dhigi ba kacsan dad fara badan ba meesha dhibaatooyin ka tirsanahayo marka dawladda maxaa xal ah madadku in la laayaba madadku in loo dhimriyaba bal waxaan dhageysanaynaa wuxuu yiraahday maanta generalki haysta ciidamada booliska general asodo masul sodo si share gray si share gray beejku share gray insha Allah qofka saado ku soo qayb qaadan kara maadaama gudoomiyaha uu ka baxay bal hadduu waxaan dhageysanaynaa wuxuu yiraahday taliyaha booliska degmada Boonda ma tasawur saxafadeedka aan halka soo nimay oo aanu kaga hadlayna dhacdadii maanta xamar ka dhacday waxaan rabaa anigu inaan ku bilaabo marka hore taliyaha booliska Boonda waxa laga qaaday shaqadii baa laga cazilay xilka qaadisa lagu sameeyay bal taliyaha booliska aan dhageysana labadii qofooda ku geeriyooday bandowgii xalay bilowga ahaa ee ciidanka booliska askar kamid ah ay gacantooda ku baxday dhacdadaas waxaan uga tacsiyeynayaa ehelka iyo qaraabada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo umada Soomaalida oo dhan waxa yaalay booliska lagu ogaa inay badbaadiyaan dadka gacantooda inay wax ku baxaan aad iyo aad bay noo dhibaysaa noona danqaysaa absolutely taliyaha waa ku mahadsan yahay inuu meel fagaar la soo istaago oo yiraahdo shacabka looga tirigalay in booliska amnigooda ay sugaan inuu ayagu gacantooda ay ku laayaan oo naxbad ay u qaataan halkii al-shabaab la lahaa ka difaaca inuu ayaga dib ay ugu soo laato oo ay gumaadaan ay dhibaateeyaan wax Soomaali u qaatimahay ma aha lahan cid dhageysanaysana malahan waan ka xunnahay dilka dhacay laakiin shacabka gobolka Banaadir
خاصة حافظ بوندر وحلينا إزدجية هنتيدا يقولك إذنك أليدهين هقبينها بارك عنينا نمكي دباعتدا قيستي قعان تبالوها هيا توقذها ديلك قيستي تليه بوليسك قيبة بوندرنا شاقذي بالاق بوريي أسانا دعوة لغفوري دعوة كسعوت وحو أسانا شرعيق أقوي أيو ليهي لكن أنك واحد كحنهي إن هنتدي لوكي شعبك لود السي لامي لود السي لوكي لو قلت رجال إن شعبك كون استان إن رجال أنا أقول هلك ودنك على جسوا قاضي يهلك هيرك لسوق عرسي إن بناك وصباح نهوب يقري سوق عتان نجحية إن سوق عتان نجحية يدب أي سوق عتان إن لوكاس جبان أنا ما دي رجلينه لكن سيب بس فلا إن مظهر هذان وان دي رجلينه وحكب حسن ما دي رجلينه wax ka baxsan ma dhiri gelineyno laakiin si peaceful ah in imu dhahraadaan xuquuqdooda exercise ay ku sameeyaan waa soo dhaweeyneena soo dhaw masuul toosa ugu jirta barnaamijka salaam aleekum waa laga qaaday masuul kismaayo joogta sida ii sheegtay dhibaatooyin fara badan baad sheeganeysa nin reex kismaayooda tahay saaki message aad isoo qortibaan akhristay in kismaayo dhibaatooyin fara badan lagu geystay lugu raadsanahay masaajid aad gashay laga ciidan laga daba keenay bal dhibaatada aad kismaay ka sheegayneysa bal shacabka Soomaaliyeed ha dhigaystaan bal barnaamij ku soo dhaw walaal horta anigu tayda jeenin la raadsanayaan oo kor ma si qaab qaabayo ma garan lamaan umada Soomaaliyeed ku dhacday ee afurkii loogu geystay walaaladayda Soomaaliyeed ee Muqdisho deganna waan ka taxsiyadeynayaa taxsiyad tiiraan la uga dirayaa wixii filintay iyo gabadhaasna samiriye iimaan baan leeyahay awalba way dhiman lahayd waa walaashayn geeriduna xaq weeye waxa inoo daran oo ciidanka ay dugsanaynay ina laaye geeridu xaq weeye hal qaataan leeyahay taas waa taa oo waan ka taxsiyadeynayaa tiiraanyo taxsiyada baan uga dirayaa ma garatay safi aan saakib message barnaamij suuq barnaamij saakib soo qortay ashaabe sheer gareya ninka adiga Soomaali buu joogaa magaalada Kismaayo joogaa waa nin dibana ah dhibaato loo geystay la raadsanahay bal intan anagu barnaamijkiisa aan dhageysan si sheer gareya beejis ku sheer gareya walaalle malka waxa weeye horta adduunkan dhibti way iska wada taagan tahay walaaladeena Soomaaliyeed oo dhanna way dhibban yihiin aniga waxa ay khuseeyo uu taa guddoomiyuhu ka hadlay Kismaayo dadkeedaha loo daayo taas iyada gaar baan uga hadlayaa oo dadkeeda taladeeda iyo go-aankeeda leh ma garatay si fiican taarugu ay igu daran ee aan ka hadlay xawo aan jecelahay waxa kale barnaamijyada inaan laabka kuun soo dhigo oo aad barnaamij ka samaysaan jecelahay ma garatay si fiican sidaa laaliga waxaan jecelahay inaan taxamar ka dhacday inaan ilaahdo wardalka inaga leh iyo inaan burburin laakiin qofkii dambi inaga galay waa in laynoo soo taagaa maxkamadda mudaharaad aan yarayn oo waa nabadeed oo qayladiisa iyo adduunku yaabo oo dadhoo aynu nahay laafkeenna ma hayse aynu ka hadallo ma garatay in dhul la juu in laami la dhisi la burburiyo in dhul shacabka loo dhisi ee lagu nasto loogu tirgala la burburiyo hal ma keenaysaa walaal salaad oo aniga way damqaysaa soddon sano in burbur ku jirnay burbur kale dhulkeena inaan u qoodno warqad yar oo xafiiska la inta la qaaday in la gubadiyo gaar ma ahay walaaladayda Soomaaliyeedna taa waynu ku qaldanay annaba halkan ka mudaaraadaynay waanu kula jirnay mudaaraadka komitii aanu ka bixinaynay ma rabno wax waddanka qaaday yar kor u qaado burburiye raalli kama nihin taa hal laga daayo laakiin waanu mudaharaadaynaa wixii inagu xunna waa diidaynaa wixii wanaagsanna waa taageeraynaa bood la jajabiyo wixii looma kordhinayo khasaare aynu keenay cashuurteenna wixii lagu sameeyey iyo laamidiina inaynu burburino taasi xaq ma aha xaq laynoogumala taa xaal inaynu ka bixino dowladdana ka raalli gelino mujtamaca Soomaaliyeedna aynu ka raalli gelino kaaba dhaqaale oo inaga laynoo dhisay oo lacagteenii lagu dhisay inaynu burburino taas waa inaynu raalli gelin weyn ka bixinaa tatacsidana ninka inoo geystay
haddii laynoo soo adeegsadayna laynoo cadeeyo oo lasoo hortaago maxkamad maxkamad shacabku leeyahay oo guddoomiyuhu taagan yahay oo guddoomiyaha maxaan ku dhahaa jenaraalka booliisku taagan yahay wasaaradda amniga ee wasaaradda gudaha wasaaradda amniga ayaa iskale maxkamaddu ayna soo hortaagto walaalabayana ay qanciso ciidanna nooguma jiraya nin annagana laynaya ciidanku waxa weeye waa qabihii shacabku qoraxda kaga tallaabayeen qoraxda kii aan kaga tallaabaya hadduu caawa aniga mudmudo taana ma yeelayo kaas ciidan igu jiri maayo wuxuu dilayna waa laga jaasaynaya kii anigu aan dugsanaya inuu dilan man qaadanay oo la ii soo adeegsado alawiya badan baan leenahay kaabaheenna oo aynu burburino hal jeer gaan oo lagu faraxalanayo oo meel suran haddaa dhagax ku tuurto wixii ka dhacaya waan arkay waa ii damaqday mudaharaadka anoo kula jira waa ii damaqday waxay ii damqaysaa in wixii danteenna ahay aynu burburinay iyo guryaheenii waxaa ka qurux badan insaynu ninka soo qabsanay inaynu isaga dhagax ku dillo layna horkeeno taasaa ka sharaf badan laakiin warqad walaaladay waxaan leeyahay xaanshi meel taalla in kor loo qaado oo dokumenti ah ama wax inoo anfaxaysa in la guba ama la burburiyo diyaarumani dowladduna raalli anaga ahaato shacabka soomaaliyeed haddaanu nahay diyaarumanihin xaalaha naga keentay caladaa shacabka ka keentayna raalliha laga ahaado. Ilaahay unbaa ma qaldamin laakiin bini aadam baa nahay walaalayaalow waxaan jecelahay waamay ka taagan tahay bari bay ka taagan tahay waqooyi bay ka taagan tahay dhibta waxayna haystaa waa wordloris-ka sidii aynu isaga qaadi lahayn dalkeennana u dhisan lahayn cadowgeennuna hal mid weeyaane aynu usoo wada jeedsanan intaa aynu ka tashanno laakiin dib inaynu burburada taana hala daayo ayaan leeyahay ta kalena walaalay waxaan leeyahay dhammaan ummadda soomaaliyeed gacanta xaqta daran ee geerida geysatay ee waxlaysay waan uga tacsiyadaynaynaa annagoo tacsi tiiraaya la uga dirayna mar labaad iyo mar saddexaadba raalliha laga ahaado waan idinla murugaysanay waan idinla qaybsanaynaa wax kasta oo dhaca dhibtuna way taagan tahay wayna taagnaan doontaa wadaniyaduna meel adag baan u maraynaa maxaan ku dhan nabadda wadadaa adageenna u marayna aanu isu dur qaadanno wixiinana aynu hagaajisanna cadowgeennuna waa mid wixii dhexdeennaana si nidaama aynu ku raadsanno wixii cadowe bannaanka ka yimi ee dalkeenna burburinayana aynu dharax ka wada ahaano innagoo dowladda cordinka ah garab taagan wax dhaama maanta ma hayno nabad iyo nolol nabad iyo nolol wax dhaama ma hayno horteenna gabdheheenna lagu fuulayay horteenna lagu guursanayay horteenna lagu dhoofinayay horteenna lagu iibsanayay baddeeni horteenna waa cid wax inaga weydiinaysa ma jirin maanta talada shacbiga ayay ogoshay dowladdu taladii shacbiga yaan laga badbadin oo aan layno adeegsan innagana aynaan noqonin dad xun oo shacaba shacab wanaagsan baan nahay meel kastoo soomaali joogto waa diyaar heegan bay u tahay wadaniyad wixii dhibana waxaan leeyahay dowladda soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa inayna soo hortaagtaa saaxadaha soo socda maalin ha noqoto laba maalmood ha noqote waa inay dembiga kii geystay iyo kaka dambeeyabana soo hortaagto ka xilka laga qaaday haddii isagu soo adeegsaday xataa naloo toogto anugu taasaan qabaa xil keliya oo laga qaaday kuma naguma anfaa haddii isaga xataa lasoo adeegsaday waa dil berina waxaa naloo adeegsanayaa inuu ummadda qarxiyo taana yeeli mayno walaalayaalow raalli ahaada shacbi isku duuban oo mida ayaynu dowladnimo ku gaadi karnaa wax kale dowladnimo kuma gaadi karno dhammaan raallina ha layga ahaado haddaan hadalka badiyey ujeedada aan usoo galayna halkaa qodob ee tacsida ah ayuu ahaa kaygu waa barnaamij dheer oo fara badan oo fara badan waxa weeye mar aan jaanis leeyahay oo aan meel kale oon ka hadli kara tagayo ayaan ka hadlayaa kayga. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane. Insha allah barnaamijkaas waa soo daayn doonaa waqtiga ay mudan tahay baan soo daayn doonaa. Marka halka ku jirta ka baxda insha allah soo daayninaa. Soo gabagabay ummadda soomaaliyeed, shacabka soomaaliyeed, barnaamijka soo gabagabay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka isbedel doonka iyo intii wadaniyad ay ku jirto ee waama maaha ee soomaaliya oo dhan ka danqanaysa ayay khusaysaa
لكن نين أبروف له أو ميل كله كييمة أدر ما خصيصه أما كينيا تبادل كهيا أما إثيوبيا تبادل كهيا أما إمارات تبادل كهيا نين أنا جا تبادل أشيشة كهيا أودل كي يقبلون تيسا قابل سن أدر أنا جا كاستي نما خصيصه كليه وحن خصيصه كي ودنيه دي كتيرتو إدل كيسة إدل كيسة ودم كنايا كاسا تلدي سوطا روامنا ما أنت دت كذي ملاي وان أجاي وانتي وين نوين نقدر ما تري أنت يا كنا وان كلا لوناي وكلا ودم قين أنت قبيلة ورانا أنا وان كل حدا سو كل حكاري أو كل حدا قري أو أبد كيبا ما أنت أبد داري الحمد لله رب العالمين قلتي داري ماهي قريبنا يعني حوالي مكة في جريدي هلو دايو حوالا هرسو وحردتك اسكتريا وقعمر الشاي نحضي اوه تحماتي هبا او دباتي كمت لكن تلدي دا ملك حالو ايان لأيك انا ودوي وكم هاتسن يا ايو مرتدي حقا تسو قيب كشي مرحبا عايب وكلمات اينا وكسلامي سلام عليكم wa maasiyay ninka odiga aha dibka ku jira Allah u dheef dhaamo dibka Allah ka dul qaado waayidi salaamina dhamaan waqtiga idin wacnaado si share gare assalaamu alaykum